حسن شيخ محمود وهذا الكاسي مكفر حد قلنا يا هذا ديارنا يي جوتوين عيدما أو قبيلة أو شعر دولة الصومالي أنت أدق جلسي شن كن الدولة يسي إن أتك جلست قبل كهيران أو وحي جرعال يلو سمرب جوجي إسباريستي إيش أهنا أنت صو أوروري صوتات دولة إن أتوسو جلست مركز كدب قريبت اللي حدا ما بعيدا ماذا تشوجة أو كل شيء استيت كان بيمال يدقل يمرفله إن قادد أو أتجيست قبل الله ده مركز كدب كنتلن كودشيت كوي اسبارستياشن اعتراضت كفصدا مع ديلا وصا ديغل اي مريفله وايل كيسي قبليسي سقيرديسي ما شقينيسا marka biyo hoostooda la iska arkay horta ma arkayse lafta gareen iyo dawladdiisi hadii ma arkayse la yiri waan idin qabsanayna Ethiopiana waa baxaysa horta xisaabti Ethiopia sidaas ay noqotay horan bay ahayd markay Abdicasiis lafta gareen iyo dawladdiisu ay heshiis la galeen dhameystiran militaryga Ethiopia Addis Ababa dhor jeer isaga daba noqdeen ilaa iyo xataa jigjiga markayse lagu soo dhaweeyay oo Mustafa Cajar ay soo wada mareen waxaan heshiiskaasi qayb ka gobolka Hiiraan dadka degan oo xawaalaha u tun weyn yahay oo iyaguna heshiis ay ku jiraan taana waxa daliil kuugu filan in markay Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri cadawga koobaad ee Soomaaliya waa Ethiopia iyo Al Shabaab waa in la dagaalama in militaryga Ethiopia ninka ugu sareeya taliyaha idaacadda uu yimaaday maqal iyo muqaal wareysi uu dhiibay isla markaana uu sheegay dawladda Soomaaliya annaga ayaa villa Soomaaliya geeyney buu yiri marka ay diideen Soomaalida in xaruntooda ay ku shaqeyso dawladda annaga dawladda hadda lagu faanaayo oo Xasan uu ku faanaayo annaga madaxtooyada geeyney buu yiri hadii annaga macnaheeyna aynan ahayn ma dhisnaanayso dawladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanaayo hadaba anagu waxaanu heshiis kula jirnaa oo no ogol sida wuxuu yiri jubooyinka dadka degan gedo ee markayse macnahee goboladan southwest oo la isku yiraahdo dhamaan mainland iyo hiiraan marka Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaaday dhahayn 160 dalka Soomaaliya anaga gacanta ku hayna iska ma hadlayaan macnaheey 160 markay leeyihiin dhulka ay joogan ayaa Soomaaliyaba laga qoodiya loo dawladeeya ashuurteeda macnaheey ay ku nooshahay dawladnimada Soomaaliya meeshaas ka aragtay populationka ugu badan Soomaaliya in dhulkan wabiyada uu ku go'an yahay Hiiraan lagu soo gooyay marka horaan waxay u sheegeen militaryga Ethiopia Xasan Sheekh Maxamuud habboodo hadhaco xamar markaysa ku oodnaado isagay u taala ha u shaqeeyso ama aysan u shaqeynin anaga meeshaan dadkan heshiis kula jirnaa dalkana waa federaal dadka federaalka hadayna ogol yihiin Xasan waxba uga baahnin waxna warsan mayno horta markaysa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta hawiyizmka uu ku dhifsaday ee Ismaaciil Cumar Geela uu soo dhiibay warbadaasi hal la siiyay Itoobiyaanka si markaysa laascaanoodna daarood iyo loo qabsada garowe Itoobiyaankana aan uga gadano digil iyo mirifla in meesha laga soo saaro Ugaandiiskana macnii irri Soomaali ay u noqdaan iyo Burundiiska iyo Jabuutiyaanka deetana anagu aan u dawladeyno digil iyo mirifle aan ku degno mar kale xisaabta sidaas ayahay laakiin waa la isku fahmay dawladda Abdicasiis lafta gareenna inta hadda caawa Itoobiyaanka iyagu dhexmartay marka laga reebo aniga waxaan ku cadeynayaa yacni iyaga xataa waxay ku cadeeyeen Itoobiya inaanan baxaynin hadii ciidamadu ay baxayaan inay wada baxaan kulli ilaa hadii ciidamadu ay wada baxaan yaa ka xoog badanta adiga in adiga laga xoog badiyo ma aha ninka dhulbaabka wadaw yaa dadigii imirifla carradaasi ka badan luubanti turkana way haystaan teedhi sabanadii markaysa macnihi shabaab ay ka qaadeen roobo aad u soo dirteen hadda iyaga gacanta ku hayo oo way heleen teedhi sabanno ayaa ku rakiban baraawe suugag baa ku rakiban lidka diyuuradaha hubka culus ayaa u rakiban marka hadii adigu aad hawiye tahay hadda digil iyo mirifle shan jeer uu ka badan yahay hal qabiil oo digil iyo mirifla wuxuu ka badan yahay hawiye shan jeer gare oo digil iyo mirifla ah shan jeer uu ka badan yahay ilaa iyo jaad uu degan yahay ilaa iyo Ethiopia ilaa iyo Burundi ilaa iyo Rwanda waxa degan waa gare ilaa iyo Kenya dadka kabaandhada hawiyaha u gooya waa gare waay digil iyo mirifla sirdoonka dadka jooga waa digil iyo mirifle waa dadka aan ku faano waye ma arkayse macnihii waxaan ka wadaa hadii shasheeye uu wada baxo dacid cid ka xoog badan male laakiin waxa la isku dilaayo magaca calanka buluuga qaranimada Soomaaliya iyo ciidamada shasheeye hadii afkii dibadana hadii maalintii hore Soomaali waa mid
معني سوماليدو واف سوماليدو اسكودين دب مجرو وربحين قلدن لقى دي بجري ضدك مدح الله قفر دي وبيده كان يعاد الله صاحبك عشور تودنا لقون نولي هاي لود دولة ديو هذا ما أنتي دي بدينا وين مادن سوماليدا إن أي ماي محاطة هاي لبعض هاس اللي هجدود أي كوه هذا شو قال الإسلام بأك ضدك هو أفرتين سوشيال ميديا صباح دوني دي وين لود دي مادن مركا عد عد كبين أبوري كتيد ملا يتصوي تابسيه وان مركا ولا ريال حسن شيخ محمود يملا ترجع إثيوبيا هذا صو أوروريو يعني إثيوبيا يدقل يمرفلة يهوية عوضا ماشى سيكل الجوعان هذا بحساب تماشى طالع واحد يدقل يمرفلة لو أقول لفتي دقل يمرفلة وعدو بعليري محو عدو كويهاي إثيوبيا بود دبرني في النقضي وعدو سجرين أو سوماليا إثيوبيا وعدو سجرين أو سوماليا لكن إثيوبيا كيقول رأي سومالي لكن يا كاني فرفر يا كسو جليي يا مستحيل كسو جليي يا ماركيس ماركوتو دوكن او اوروما او ايتوبيان اي كسو دجيي سو سلبلار ما هين سو هويه ما هين حديث سومالي سومالي كدو شحتا واي ايتوبيان كعادو سو كحيستاي اد او غدليساي ورشدي حسي لاي بقول لاي ماركا اد او غيساي او ددكان وبيدا اد او غوماديساي ايتوبيان كماركا اديغا ماركا ودتيد وا معني حلالا طيبا لكن هدي أنا قد دمت إذا أنك أركو هذا هو ولطة غورمير إثيوبيان ولا جالن نقضي مسارين ولا مسلم نقضي مسارين الكنيسة ده سو ماله سو كريستيان ماله نمن كي إله إله نمن الشيخ تيسو كم جيران فقال أنا ربكم ربكم الأعلى إلهي سريع أنا كيري فرا إنتي معنيه بعض واحد إلا ذهي ولا علينا نهاي مسلمين بيننا إن الدرس هين أو لغيري أدون يا آخر الجيران رسول كان أويره هدي درس معني وإصلاح لها معني تدو ضد درس كايس نحلان لها هو الرسول يعني حقا يسكول يندردد مركا إثيوبيا يدون الدم تدو أركته هوية إن الأمين كرين إن يكسر دوليان إن يباب إن يان إن مركا يس معنيه قطر يكوين دافسين already way arkeen mar haday sidaas tahay marka digil iyo mirifle ma kala guureynaydeen ilaa qiyaamaha ma kala dhaqaaqayno for that instance anaga digil iyo mirifle ayaa iyagana amnigooda ilaalinayna anagana amnigeena ilaalinayna iskaashi military hasan sheekow ma ku farxday mise kuma farxin hadaba anigu caaw 10 baan ku siinaya qariir abdalla soo jeexay ayaan ka dhaadhicin doona balse waxaan u guuraya wax yar wararka kooban oo kale magaalada baydhabo duleedkeeda saldhigyada military waxa ka dhacay dagaal oo ay soo qaadeen ciidamada al-shabaab oo xasan sheekh maxmuud ka amar qaadanaya ama la shaqeynaya dagaalka markay soo qaadeen waxay ku dileen ciidamadii maqaarsiib sarkaalkii salaanta dhiibayay lagu magacaabo aadan cali sheekh oo geesi ahaa ayaa ku shahiiday meeshaasi wa sarkaalkaasi salaanta dhiibaya oo ciidamada maqaarsiib ee kumanaanka ah horbooday ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi waana la iska caabiyay ee ciidamada damal jidid ee argagixisada ah ee duurka ku jira habeen hore waxaan ku sheegay in ciidamo Eritrea lagu soo toobaray lagu soo shubay shabeelada hoose ilaa 3 urur hubkoodana loo qaybiyay oo hal urur oo jugta culus uu ku jiro urur macna ciidamadaas ay ku jiraan ciidankii waa la soo raray waxaa lagu soo daadiyay bariire ayaa lagu soo daadiyay iyo aagaasi meeshaas ay joogan waxayna u badan yihiin digil iyo mirifle waxaan kula dardaarmaynaa dardaaran kooban ciidanka digil iyo mirifle meel walba ay joogan yaan la idin adeegsanin dadkeenii hawiye ma haayo ciidamo macni uu ku qabsada digil iyo mirifle ma haayo xasan sheekh maxamuud istaraatiijiyada uu qaatay waxa weeyatii ninka la yiraahdo farmaajo oo ah in ciidamada loo badiyo digil iyo mirifle maadaama ay geesiyaal u badan yihiin oo maarkaysa macnaha dagaalyahanada daacad ay u badan yihiin marka digil iyo mirifle un in uu ku soo adeegsado oo kugu laayo qorsho noocaasi ayuu dajiyay ninka leeyahay xasan sheekh maxmuud hadaba dib bay qabaan ciidamada digil iyo mirifle meel walba dhooban waxay la yihiin hoggaan yiraahda maarkaysa warbartaas isugu imaada waana lagu soo duulay kaalaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta lagu sheegayo daarood wixii ku jiray goboladooda ay aadeen wax yar oo dhifa ku haray dir wixii ku jiray ilaa isaaq goboladooda isku shubeen dan wadaag
iyo waxa meesha ku xaray niman digli iyo mirfle la yiraado oo iyaguna qof macnaheedu hal mar u dhawaaqa seeriga u yeeriya la waxaan saas u leeyahay hadii maantay hal malaaq oo digli iyo mirfle ah idaacadda intuu soo istaago iskaba dhaaf lafta gareen uu yiraahdo digli iyo mirflow ciidan wixii qaranka ku jira yaan hawiya idiin adeegsanin deegaanadiinnii sidii 95 oo kale walaalayaal macnihii ka soo baxa barahaas isugu imaada annagaa idin kafaalo qaadayna hoggaankiinnii hadday dhahaan ilaahay baan ku dhaartay soomaaliya isbeddel baa ka dhacaya iyo waxa dowladnimada lagu sheegayo intaas keliyay la'yiin waxaana ku boorin lahaa abdicasiis lafta gareen iyo dowladdiisii maadaama sawirada xasan sheekh maxamuud la jeexjeexay bay dhaba caawa maadaama xasan sheekh maxamuud uu caddaystay in digli iyo mirifle uu qabsado 2024 uu gumaado uu baabi'iyo uu dhulkooda la wareego heshiiskaasi uu la soo galay ismaaciil cumar geele kaartadii caydiid south central in laga fuliyo laga soo bilaabo gaalkacyo ilaa iyo amuuma iyo kudhaac waxaan ku baaqayaa in ma arkayse aad macnihii afka furatid afkaaga soor keliya looma dhambalin lafta gareenow hal eray oo 3 daqiiqo aad noo tiraadid ayaa dalka soomaaliya oo dhan dhan kale macnihii uu isu rogi karaa dalka soomaaliya oo dhan macnihii 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo aad warkaasi aad noo dhahdid war ciidanka digli iyo mirifle dal iyo dibad meel walba aad joogtaan gobolladiina ku soo xarooda rugahaasi iska soo xaadiriya waana lagu soo duulay bas aan ugu filan qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa warka waa uu cad yahay waxaan rabaa ee waa ku soo noqon doonaa kaartadan laakiin magaalada muqdisho war la qabaa xiise male xalay iyo maantoo dhan aad baan u mashquulay laakiin haddaad baraha bulshada ku aragteen in xasan sheekh maxamuud iyo qoliyaha mataan cabdulle ee abgaalka ka tirsan ay kulmeen haddaad maqasheen waa xaqiiq haddii wax lagu dardarayna waxa weeye ee ma arkaysa annagu waa saxayna haddii wax laga dhimayna waa saxayna mataan cabdulle waxay la kulmeen xasan sheekh maxamuud ayay la kulmeen markay la kulmeen waxay ku yiraahdeen guddoomiye ee madaxweyne annagu dood baan qabnaa degmooyinkii la magacaabay ee 3 degmo ee lagu daray mid baan dood ka qabnaa waa maxay baa la yidhi dooda qabtaan waxay dhaheen degmadan Daarusalaam la yidhi waxaan rabnaa in rati weyne laga dhigo waa lagu qaldoomay madaxweyne in dib loo saxaan rabnaa xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi rati weyne weligay ma maqalba noloshaydii rati weyne wax la yiraahdo ma maqal mataan cabdulayaabaa ka saaray iyaga nafsadooda galmaaxo dhan ma wadanine ma arkaysa iyaga keliya isgooni yeelay xaadoola iyo markaasa marka macnihii weligay ma maqal ahaa oo madaxweyne markii aad badbaado qaran aan ku soo gurmanaynay ee ma arkaysa oo aad farmaajo la dagaalaysay ma ogid miyaa in ma arkaysa rati weyne aan macnihii aan kaaga soo gurman jirnay wuxuu yiri lahjadii uu isticmaalay ebedkay rati weyne ma maqal uu yiri yani waa waalantiini magac la bedelay ma jiree Daarusalaam la yiraahdo way dhamaatay waxaas oo kale inaa igu imaanaysan anigu waxaas oo kale dad waaweyn idinkoo ah inaa igu imaanaysan maba u malaynayn inuu yiri maxaa ka hadlaysaan idinka rati weyni ah rati iyo weyn ah rati iyo weyn intuu ku yaalaa yaaba ka soo haray nimankii markaysa abgaalka ahaa ee mataan cabdulle markaasa waxay ku dhahan waayahay madaxweyne ballantii aan naga qaaday gobolka Banaadir inaan anagu leenahay ballantii inaan noo fulisidaan rabnaa bay dhaheen ballantii inaan noo fulisidaan rabnaa ahaa okay maxay tahay ballantii aanu idin fulinayay ee gobolka Banaadir aan rabnaa in la siiyo oo laga qaado Daa'uud anaga galmaxa xaq u leh sidaasay dhaheen ma ogtahay markaasa wuxuu ku yiri markii ma arkayse macnihii ay ekaato ay ekoonaato markaasi ayaan ku dhufanaynaa buu yiri inta ka horeysa waxa weeye waqti uma hayno